caafimaadku waa dee qalab bixiyo, xanuunkuna waa imtixaan, waa la ku imtixaamayaa doomihiisa. Saas ku naxariistaan, axmed waa wilaad u daayar, wuxuu muddo la dhibaataysan yahay xanuuna siibay, waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen inaan waddanka gudihiisa waxba laga qaban karin. Axmed waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara oo aan awoodeen qarash ay ku geeyaan waddanka dibadiisa, lacagta ku baxaysana waxaa la sheegay inay gaadhiso $70,000. Aamini Yuusuf Daahir oo ka mid ah haweenka gacanta ku haya axmed waxay bulshada soomaaliyeed ee kala jooga daafaha dunida iyo caalamka ka codsanaysaa in wiilkan yar ay soo caawiyaan si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Inaan ka yarmaso xagga maskaxda weeyaan, maadaama xagga maskaxda yahay wax la dal walba lagama qaban karaan halkan magaalada, teelka dibadda wax looga qaban karaa oo xanuunkiisuna waa xagga maskaxda moogta. Waxaana ku baxay $70,000 oo dadka dibadiisa ah, dadka masaakiinta baan nahay, dibaddanba wax lagaga qaban karaa. Waxaan doonaa inaankuna waa dee inanka xanuunsanaya habreer baan ahay, de waxaan doonaa inaan wadana soo caawiyo. Anaga waa jilicsana ummadda muslimiinta, waxaan doonaa meel kastoo joogaan in daabiyo ah adduunka naga soo caawiya. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inan khayr waa aqoon uu dhibaataysan yahay, biyi baa laga keenay, balan male, beyd male, ilaahay iyo birtii waxaan leeyahay ummadda muslimiinta u soo caawiya oo wuxuu tala allah idin barakeeyo dibadiyo dal walaalaya. Agoonkaayo soo caawiya ilaahay dartii, baadiye ka yimi, baran male, jagan male, waxba male, ilaahay dartii u caawiya. Muddo hal sanaa buu xanuunsanayay, baadiyaha laga keenay, waa agoon ehel male, qaraabo male. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay meel walaal joogta, waxaan iska codsanayaa inaad soo caawisaan. Haddaba wixii tabarucaada ee aad ku caawinayso axmed si xaaladiisa wax looga qabto, ugu soo hagaajinabarada shaashadda kaaga muuqda.